Cabdiraxmaan Yare waa wiil dan yar oo ku nool gudaha magaalada Burco. Waxa uu muddo 2 sano ah la ildiran yahay xanuunka kansarka oo haleelay muddo 2 sano ah ka hor. Haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Burco, waxaana dhakhaatiirtu sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Sida ay sheegtay hooyada dhashay Cabdiraxmaan Yare, waxay hooyada dhashay Cabdiraxmaan Yare ku codsanaysaa guud ahaan ummadda muxsiniinta ee ku nool daafaha dunida in ay soo caawiyaan si ay dalka dibaddiisa ugu qaado. Waana tan hooyada dhashay Cabdiraxmaan Yare oo ka warbixinaysa. Sheegeen markii hore waxay ahaayeen intan saabi haya intan qoorta ayuu ahaa, kadib imika xidhadeen wuxuu dhaadhacay jirta ilaa beerka ilaa beeryarada ayuu saameeyey bay dhahdeen, saasay iigu sheegeen walaal. Walaal xaaladdiisu walaal aad bay u liidataa, ay finishu tahay maadaama aanu afka waxba ka qaadan karin walaalo. Matag fara badan iyo xumad aan hal mar ilbiriqsi gudihii ka jabaynin iyo desidsidis aan kolba la qaadayo walaalo kolba soo qaadayo. Muuqaalkayga aragta in wiilkaa ruuxii ay ku soo caawin karaan, ay kari karaan, ay awoodi karaan, ay ugula tari karaan, ayaan ka codsanaya. Wallaahi qoyska de walaal haddana awoodi karno walaaloon la awoodi karno midyaba umaanan yeedhani annaga awoodi lahayn maxaan ku dhaday awooddeeda ilaahay baa awood leh walaal ku qaadi lahayn ku geysan lahayn dalal dabadeedana awoodi karno.